saaka ruuxnimadii ayay bacad salaatii subax sidii nagu ba yaqiinay kooxda qawaarigta nabadiidka ah ee dadka salaada tukareeyay salaada ugu dhex gaadi jireen bay soo qaadeen meeshaas qarax ay weerar ay qaraxay ka soo hormariyeen ee ilaahay fadligiisa iyo awoodiisa imanigiisa ku ahatay weena qaraxasna wax weey dhibaato weyn nooma geysanin ilaah baa naga badbaadiyay waxay la doonayeen sidii wax u doonayeen si ka bedelay baa ilaahay ka dhigay ee ilaahay ma martay aku maasan inaguna ciidankii meesha ku jirnaa aad iyo aad bay hawshaas ay ula tacaaleenay iska cabir fiican u sameeyeen ee aad iyo aad bay ugu jabeeno iyaga meedad iyo dhaawacyada oo kaga cararay meeshaas way marka sidee doonayeen sidee ahayd ee sidee noqotayna bal ino fasiraad gudna si ee walaal sadex octoobar deegaankani waxay la dagaalamaan oo ay dhaateeyaan markasta waxay jecelayeen inay meeshii qarax ka geystaan in kumanaan kun qof u dilaan dad badan ku laayaan laakiin falilaa alxamdu qaraxaas waxa weeye wax khasaare anaga nooma geysanin oo ka bedelan hantida ku burburtay wax ka bedelan nooma geysanin hal gaari baa meeshaas nooga gubtay wax dambana maaragtay oo dhibaatana nooma geysan insha Allah uu ilaah baa naga guuleeyay oo wax maaragtay dhibaacsanaayeen ka bedelay waxaan xukumeynaa in shabaab gaariga qaraxay ku sidin inuu ahaa gaari proof oo xabadu aysan karin muddana idigu qaadatay inaad ka hortagtaan marka maxaad xogtasna la wada kartaa walaal sababta nimankaani waxa weey baawurta qaxayda badan ku rakibaan waa baawuri waqti badan geliyeen oo ay dadku ku dhibaateen waa baawuri waqti badan geliyaan gaariguna waxa weeye si nafla caarinimo ah oo liida 2 meesha ku gaaray targetkiisa waa laga yaabo inuu ka bedelaa meeshaas laakiin halka dhaaf waayay baan dareen badan ka qabnaa meeshii uu dhaaf waayay inuu ku qarxay ciidanku aad iyo aad bay maaragtay arrinkaas kooxta fiican u sameeyeen oo ay iska caabiyeen hawsha waaye maxaa qasar oo ka dhashay baawurka qaraxa siday shabaab ay goobtaas la yimaadeen walaalta annaga sidaad ogtahay ciidamadan xaqdirka mujaahidiinta ahi wax kasta oo soo gaaraya khasaare maaha faa'iido weeye maxaa yeelay dee waxay ku sugan yihiin waa jihaad naftoodii maalkoodii diintoodii sharafkooda bay ku difaacayaan dadkaas nabadiidka oo ummadda islaamka inay nabad ku seexato u diidan oo diintoodii dalkoodii dadkooda ku haysatayna ka soo horjeedaan marka qof kasta oo anaga wax naga gaara mid ku dhaawacmaya mid ku dhintaaba ee khasaare kuma jiro faa'iido buu joogaa markastaba dhibicdhiga dadka dhulka ka gaarta wax rajaynaynaa inuu yahay aalojano kii ku dhinteen inuu yahay aalojano sidaas darteed dee anaga khasaare nagama soo gaarin meeshaas wax khasaara oo dhimashay dhaawac idiima soo gaarin dee khasaare waxa khasaarkii weerarka ku yimid meesha ku dhintay unbaa khasaaray inagu meena khasaarin khasaare nama gaarin wixii ku dhintana waa shuhado wixii ku dhaawacmana waa shahiidno marka khasaaro ma oranayna anagu cid kasta wax naga gaareen ma khasaarin waa faa'iido jooga waaya tirada inoo sheeg marka inta dhimatay inta dhaawac inaga walaal meeshaas waxa nooga dhintay inaga saddex nin baa nooga dhimatay iyagana meydad badan bay meesha kaga tageen oon qaybana aragnay qaybana ay jiideen oon arkaynay iyagoo sii jiidaya marka inaga saddex nin baa nooga shahiiday shabaab tirada kaga dhimatay dagaalamayaasha dagaalkii dhacay may xukma ka haysaan waxaan ognahay oon dareemaynaa meelo badan xogtaanu ka helayno iyo waxaan aragna markaan sudarsano dad soddon ka badan inay meeshaas uga baktiyeen iyaga aan dhibashadooda ka badan tahay dhaawacooduna intaa kasii dhibada kasii tiro badan yahay marka intaas baanu haynaa shabaab sidoo kale bartilmaameedkooda waxa uu ahaa mid ka mid a shirkada isgaarsiinta ee goobta ku yaalay marka ujeedka ugu weyn oo ay bartilmaameedkaas ka lahayn muxuu ahaa walaal nimankaani dee sidoodaba hadda meesha ay qarxiyeen waa masaajid waxayna la dagaalamana asaarta diinta islaamka wax kale dee oo dalkii dadka ay u joogaan ma lahan meel kasta oo darsi ka socdo oo diin ka socdo oo ayagu la dagaalamaan daba joogaan meesha hadda ay qarxiyeenna kolley dee waa masaajid iyo maaragtay meel marka nimankaan waa niman noocaas oo diinta daba jaraya oo dabargoynta diinta loosoo usoo diyaargaroobay marka ma dareemi karno anagu hadda ujeedkay ka leeyihiin oon aan ka ahayn sidaan u fahamnay inay nima diinta islaamka la dagaalamayo inay yihiin waayahay dad badan waxay isweydiinayaan guddoomiye sidee shabaab gaari buruufa ku heleen oo ay qayb ku soo weeraraan maxaad kaga jawaabi lahayd walaal buruuf nimankaani maaha horta ay wataan waa wax macmal ah ayuu sameeyaan oo ay yani darays ku alalxamaan ka sameeyaan maaha wax buruuf oo rasmi hadda ay haystaan ma jiraan waa macmal oo gacantooda ku sameeyaanna wey waxaan iyo bir adagoo yani ay soo gadaan ay isku alalxamaan bay ka dhex sameeyaan marka iyadaasna waxa weeye waxba kuma gaaraan markastaba waxa weeye khasaaradoodii fashilkooda iyagoo baa ku fashilmo maaragtay markastaba iyaga kasoo gaaraan saacadii hore weerar markuu dhacay waxaa la tabiyey in aad deegaanka ka baxdeen oo shabaab ay la wareegeen balse dib aad mar kale ula wareegteen marka arrintaas ma jirtaa
ولا لما شفت بيجان تأذينا وقمنا بحين ساعة جديدة من يدقات جديدة من الدانس ومن الهليمين أي كفر صدام ولا بلد قال لهم أي دبينا ولا أبتين ما عش عاد يوسف تقول ويسي إنه يخب صدام أو يفريسي كتما يتسان أما أي يعني لو رجال مقالة دي مركا نمكا سوما سورة جليمين ووحن كبح أننا ما جفت باور بيتقع على رأي ما عش عاد ومقاقب صدامي إن شاء الله تعالى هدنا وحنا جيني نكوه دنبوي في وطنع كنقص الدولة بإذن الله aw waxaan helayna xuku saabsan in al shabaab ay xiin dheere iyo godqodax deegaan kale in iskaga baxeen walaal deesiyada oktoba deemakaani markii ay bidgeysaan way cararaan way taxaan iyagoo diogina laga hareerin markii saran la daro joogo marka waxa weeye waan maqlaynaa in firxadkoodu u dhaafay xiin dheere iyo deegaan badan ka sii shisheeya insha Allah ta'ala aan uga hari doono meel ka soo tagaan wadaba joogi doona ilaa aan ka soo xiribto inaan ka hari doono bismillah Udoona Somali Sudanese Hospital daryeel dhaweyn iyo dhaqaatiirti khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena